maxamed xuseen calolgil oo ka tirsan xildhibaanada maamulka galmudug kuwooda ugu cadcad oo shir jira-eed ku qabta magaalada muqdisho ayaa sheegay in galmudug maamul ay leedahay shacabkeedana looga fadhiyo garab istaag iyo difaac dowladeed. xildhibaanka ayaa xusay dhanka kale inuu raaligelin buuxda ka bixinayo hadalkii ka soo yeeray wasiirkii hore ee amniga maamulka galmudug, islamarkaana wuxuu dalbaday in uu sameeyo isla xisaabtan maadaama fiqi uu maamulka u hayay hub iyo ciidan badan loogana fadhiyo xil wareejin buuxda. shirkaani maanta wuxuu daaran yahay arrimaha ka jira dowlad goboleedka galmudug. waxaan rabaa maamulka galmudug anigu aan xildhibaanka ka ahay iyo shacabkiisiba waxaan rabaa maanta halkan inaan baaq uga diro. baaqaasi wuxuu yahay Soomaali maanta federaal bay qaadatay, dowlad qolo walba waxay samaysatay dowlad goboleed. haddaan nahay shacabka ku dhaqan labada gobol mudug iyo galgaduud, maamulka yagu aan isku hadlaynaynaa ilaahay weyna ka sokow waa maamulka galmudug. waxaan rabaa marka maamulka shacabka galmudug dhammaantiis inaan ugu baaqo in la garab siiyo, la gacan siiyo, lala shaqeeyo, la difaaco maamulka galmudug. shacabka reer galmudug saasaan ugu baaqayaa maamulka in la garab istaago, lala shaqeeyo, naf iyo maalba in lala shaqeeyo. sababtu waxay tahay maamulka galmudug dhib badan baa laga soo maray, juhdi badan baa la geliyey, 2 sano hadda dhisnaa hadda oo in badan baa madaxweynayaal badan soo mareen, wax badan baa raggii hore soo qabteen. maamulka hadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha uu yahay waa maamulkii ugu waxqabadka fiicnaa intii galmudug hadda jirtay ama ugu badnaaba. waxaa la socotaan galmudug meesha hadda ay marayso dowladda Soomaaliya oo kala taagan ayadii dowlad goboleedyadii maamulka galmudug asagoo 2 bilood jira in gogol lagu dhigay loo dhigay lagu heshiisiiyey Soomaali la isku keenay. waxaa la socotaan galmudug hadda ammaankeeda iyo dhaqaalaheedu iyo horumarkeedu meeshu marayo waa la socotaan. waxaa markay u soo jeedinayaa shacabka reer galmudug maamulka dhisan ee ayagu iska leeyihiin cid kasta oo wax u dhibaysan inay ka hor istaagaan. ciddii hub wadata, ciddii af ku weeraraysa waxaan codsanayaa u soo jeedinayaa in la hor istaago, laga diido in galmudug la dumiyo. shacabka reer galmudug intaasaan ka codsanayaa. waxaan rabaa kala halkan inaan kaga hadlo war maalin dhaweyd wasiirkii hore Axmed Maxamed Lifiqi oo idaacadda ka sheegay ee galmudug dhibaato ku ahaa shacabka reer galmudug iska hor keenayay. warkaas waxaan rabaa anoo xildhibaankiisii ah inaan raaligelin ka bixiyo ummadda reer galmudugay. warkii Axmed Maxamed Lifiqi ee meelo badan taabanayay ee galmudug dhibaatada ku ahaa ee aan munaasib ahayn anoo xildhibaankiisa oo garanaysaan xildhibaan maxamed calolgil raaligelin baan ka bixinayaa. hadday tahay shacabka galmudug, hadday tahay maamulka, hadday tahay madaxweynaha, raaligelin baan ka bixinayaa. raaligelintaas in la iga qaatana waa soo jeedinayaa. waxaan rabaa kale inaan ka hadlo adduunka waxaa ka jira sharci caalami ah oo international ah, maamul la aqoonsan yahay haddii lagu soo duulo oo koox hubaysan ku soo duusho waxaa waajiba in la difaaco. waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo maamulka galmudug waxaa ku soo duulay nimanka guraceel jooga oo al-sunnada sheeganaya. al-sunna haddii la yiraahdo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa ahlu-sunna wey, waa dad islaam ah, waa dad ahlu sunna. arrintaas marka niman baa sheegtay kuna talagalay galmudug inay ku dhibaateeyaan. waxaan maqlahayay dad oranaya al-sunnaha lala heshiiyey. dadka sidaas oranaya waa dad ama aan xogaal ahayn ama dhibaatada galmudug wax ka wada. anigu waxaad ogtihiin maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka qaateen muxuu ahaa heshiis markay wixii la siin la siiyeen ay ka bixeen. waxaad ogtihiin annaga hadda maamulkan galmudug 89 xildhibaan weeye, waxay qaateen 20 xildhibaan oo heshiis looga raadinayay oo aan sharci ahayn.
xildhibaanada galmudug waxaa loo qaybsaday 11 beelood 11 beelood waxaan ahayn baa la siiyay 24 meelood ayaan meel xildhibaankii la siiyay 20 xildhibaan baa la siiyay markii la siiyay oo xildhibaanadii ay qaateen waa la socotaa maanta dhuusamareeb dhexdeeda inay yahay madaxweyne kana maantana waxay ku soo duuleen macallin maxamuud iyo ninka la Sheekh Shaakir galmudug ayay ku soo duuleen iyo ninka kale la yiraahdo Saadaq Sheekh Yusuf saddexda nin waxay caadaysteen galmudug markii wax isugu aadaan inay ku soo duulaan waxaan shacabka reer galmudug mar labaad iyo mar saddexaad oo maamulka galmudug aan faraya in laga difaaco galmudug nimanka ku soo duulay mana aqbalayno mana yeelayno 11 beelood bay ka mid yihiin waxood waa haystaan culummada Soomaali ama reer galmudug ama degmo aan culummo lahayn ma jiro uma aqoonsanin inay yihiin culummo al-sunna wal jamaa kaligood waa ognahay niman culummo wadaada inay yihiin laakiin magaca ayaga garabka u saaran waa madax ummadda ka dhaxeeya ayaga kaliya ku qaraabta mana aqbalayno mana yeelayno waxaan rabaa inaan mar labaad ugu laabto walaalkay Axmed Macallin Fiqi oo aniga aan xildhibaankiisii ahay deegaan doorashadiisu waa gobolka Mudug waxaad ogtiin 4 sano ayuu xildhibaan noo ahaa waxaan idin cadeynayaa oo Soomaali ku qarnanaya buraashada biyaha gobolka Mudug ma geyn dhanka kale wuxuu noo soo hooyay godob siyaasadeed ayuu Soomaali loo dhaxdhig annagoo nala yaqaan annagoo Soomaali sharaf dhexdooda ku leh annagoo ragii calanka keenay ah annagoo Soomaali dhexdeeda baawur ku leh Axmed Macallin Fiqi 4 sano waxaan godobahayn siyaasadeed nooma soo jiidin marka waxaan rabaa ummadda reer galmudug warkaas meelo badan taabanayay mar isku diru aka mar qalqalgelin galmudug aka waxaan ka bixinayaa raali gelin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa kale inaan sheego Axmed Macallin Fiqi wasiirka markuu noqday waxa loo dhuubay hub iyo gaadiid iyo rasaas iyo dhaqaale loo dhiibay asagoon xisaabtamin asagoon wax wareejin ayaan ciidamada waxaan ka dhageysanay way iscasileen